السلام ورحمة الله وبركاته. وين السلام يا بلشود الصوماليات بلشود ريج جيبوتي ملك سود دقنتين دمان. وين السلام يا أمد ريج جيبوتي قرنجوج يقرب جوج بقى. هل كان مانتا وحان كغير هلا يا تاريخ دي ني قميسي عن صومرني يردباتا دي يددكي كود انتي يوددكي تعدي soo maray iyo dhibaatada ay kala xumeyd waxaas baan ka hadlayaa dhibaatadii aan la soo marnay saacadaalihii iyo dadkii u soo halgamay wadanka nadarkaysiin nabada nadarkaysiin horta ma lay maqlayaa haay soo qoro hadii lay maqlaayo haay soo qoro walaalayaal taariikhdaas aan rabaa inaan sir dul taago iyo waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo fanaaniinteena reer Jabuuti ee maanta waddankooda ku ciilan ee ku dulman ee ku dhibaataysan inaan isayagana aan ka hadlo. Markaas walaalayaal sheergareeya barnaamijku aad buu ballaaran yahay. Aan horta reer Jabuuti oo waan salaamayaa. Intaa kadib walaalayaal miyaana horta Ilaahay laga baqayn dadkii waddankan u soo halgamay dadkii nabadan dhaliyay dadkii caalamkan adarkaysiin babanaya wadanka nooga babanaya international noqday dadkii ka dhigay maalin gelinkeed erteedeeda aan lagu xuseyn miyaanad Ilaahay ka baqayn shacabku waa shacabku waxaan la hadlayo waa shacabku waxaan aan hadalkaygu u jeedo waa shacabku weeyaan baaqaygu wuxuu ku socdo waayo dowladda adarkaysiin shacab baa taagay caalamka adarkaysiinna shacab baa taagay calankan adarkaysiin shacab baa taagay oo udubada u taagay hay waxaan leeyahay shacabow dadka ha isku darina dadkii soo halgamay ee naftooda u waayay ee calanka noo sameeyay in aa taariikh isa iyaga gooni loo dhigay hay dadkaas inaa dadka kale lagu daro ma hayba ku iska sheekhaayo miskiiskaga jiray oo tuujinayay yaa lagu leeyahay uu halgamay ku waxaa lagu sheegaya ku geed hoosiiskaga ajisiisi ugu imatay baa lagu leeyahay uu soo halgamay anagu ma garanayo halkay salaadan ka xidhmi laadahay okay thank you hadda ma la maqlayaa mikrofoonka weyaan baa malinayaa okay waxaan rabaa shacabkaas ayuu baaqaygu ku socdaa DCG baan ka hadlayaa qoomi DCG waxa weeyaan aan istuwaxkii iyo dadkii u soo halgamay waddankan adarkaysiin iyo nabadan adarkaysiin iyo calanka taagan adarkaysiin iyo baraadadan maanta waddankeena ay dadkeenu ka qatay yihiin ay dadkeenu ka dulmay yihiin adarkaysiin dadkii u soo dhintay iyo dadkii naftooda u waayay dadkii meelkooda u waayay ayaa rabaa inaan ka hadlo DCG waxa weeyaan fanaaniinta waddankooda ku ciilan dhulkoogii lagu dhibayo dhulkoogii maxaa la raday free aan ku aanhayn ee dhibaataysan ee fanaankii soo galayaba iska soo galay meesha bla volunteerka en wax ka talinayna la garanayn wax u talinayna la garanayn ayaan rabaa inaan u sheego okay premier sujet waxa ku soo noqonaya horta dadkii wada ka soo halgamay ee naftoodii waayay ee u waayay xitaa maxaa la raahdayay magtoodii xitaa waayay ee xitaa naftoodii la waayay xitaa qabrigoodii la waayay dadkaasina is loo dhigay hayd bayna dadka kale lagu soo daramay hayd taas aad baan ugu xumahay waxa la leeyahay waxa soo halgamaa lagu oranaya kee sheekh ay miskiidka ka tujinay maxamuud xarbi ee barasrambo ku yaalay kaas la garab dhigay maxamuud xarbi waa dhibaatada na haysata maanta waa dhibaatada maanta dadkeena maanta ku habsatay haye anageeda dhexdeedii istuluna shacabow ma waxba noo hagaagaya cirka ay dhukanta isku jiraan bay isku jiraan hadday wax noo hagaagaan war qalbigiina saafi ka dhiga oo dadkii waddanka u soo halgamay sida maxamuud xarbi ee calanka sameeyay ee maalin gelinkeed erteedeeda laga xuseen dadka inaan loo hadlaa mudan dadka inaan u hadalno ayaa mudan anagu mar walba waan ka hadalnaa maxamuud xarbi nin la gaaraya muu hayn nin wuxuu ahaa calanka isagoo yarba ayaa halgamaa ahaa halgankan waa wax ilaahay dadka u dhaliyo wax dhexda laga qaata maaha hay
marka allaha u naxariistaan leeyahay faatixada ugu soo mara maxamuud xarbi oo ninkii calankaad arkaysiin aan maanta aan waxbaan ku qabin calankiina noo soo taagay ayuu ahaa halgamaa maxamuud xarbi allaha ka raali noqdo allaha qabriga qabri hadduu qabri ku jiro allaha qabrigiisa u nuuriyo hadduu nool yahayna allaha maxaa la raday na tuso adduunka intaan nool nahay ilaahay ha na tuso kuwii kulanna ilaahay aan naga dhigo bon waxaan kaloon rabaa waxaa lagu leeyahay kii dariiqa iska jiifay ee ajishiisu halkay ugu imataa lagu leeyahay uu soo halgamay hay kii askariga ahaa ee naftiisa ku waayey ee ciidanka ahaa ee galoonada watay ee riide maxaa la raayay ku dhintay amenitrays ee naftiisii halkii lagu googooyey yaa lagu leeyahay kii maxaa la raayay majliska fadhiya dajesis ugu imatay kaasaa la halgamay waa dhibaatada na haysataa kor baan uga baxaya waxaan la hadlayaa fanaaniinta reer jabuuti si sheegaygii labaad baan ku soo noqday fanaaniinta waxaan leeyahay inaanu horey baan ila hadlay inigaa halkaa isdhigay maanta halkaad arkaysiina isdhigteen inigaa isdhigay cidna dhigtay ma jirto inigaa shacabkiinni u jajabnaan waayey inigaa shacabkiinni ka dambeyn waayey inigaa shacabkiinna kor u qaadi waayey iniga shacabkiina hadday maanta waxnay sheegaan ka qaabili waaye iniga shacabkiina u joogsan waaye aad baan uga xumahay laakiin anugu niguma duganayo gabadh walaashiin baan ahay ma nigu duganayo laakiin anu mar walba waxaan u hadlaa fanaaniinta had kii heesaya ee ciddu doonaa u heesay sida cawaalo aadan raggii ku halgamaya cawaalo oo dee waddankiisa ka heesayay qofkii u jawaabay baan ahay anu qofka keliya yidhi cawaalo dee meesha kaluu ka heesi lahaa iniga ii sheegaya taasaana dee aniga laygu culaysiistay inaad garanaysiin mooyaane istuwaarkaasna way dhacday sanadkii horey dhacday waxaan leeyahay waxaan sheegayaa fanaaniinta soomaaliyeed sida iyagu iskaga dambeeyaan siday ruurkooga u buuxiyaan siday waddan hadday tegayaan fanaanka kale ula hadlaan waddankaasi leejan ka ah amba ka ah maxaa la yiraahdaayey sheefka ka ah war waxaan siinayaa tusaale yaro gaaban tusaale yaro gaaban baan siinayaa farxiyo kabayar waa tii tegtay maxaa la raday muqdisho waa tii si fiican uga caweysay waayo waa waddankeygii markay maxaa la raday kenya ay tegtay kenya de waa waddan afrikaan oo dowlad afrikaana iska leh laakiin soomaaliyeer baa qayb ka degan islii la yiraahdo waa tii de bilaa volontiyeer iska tegtay farxiyo kabayar ee meel iska karaysato hool maxaa ku dhacay madoogtiin khadira farxiya ka bayare waa kii hoolka laga xidhay waa kii iyadoo cagaaga laga soo saaray islii inaad garanaysiin mooyaan ayaa ku autoriseeyey aa layidhi inaad halkan imatid oo show ku qabsatid annaga autorisation ma naga qaadsa waa maya nagamaad qaadan baa layidhi waa kii lagu soo celiyay waddankaygii farxiya ka bayare waa tii iyadoo ooya soo calaacalaysa social media soo dhex gashay inaad garanaysiin mooyaan haddana qise kale taas ku dhacday ninkii maxaa la raadaayey somalilan kasoo jeeday maxaa la raadaayey maxamed saciid bk waa kii isaguna bilaa volontiyeer iska socday ee iska tegay maxaa la raaday kenya somali islii u tegay ee hool iska qabsaday hoolkiintoo laga xidhay yaa isagana shaabuug loo soo mariyay inaad garanaysiin mooyaan marka waxaan ii sheegayaa fanaanku waddankiisa hadduu ka ahayn libaax daynig ay sheegi doona meesha kaluu libaax ka noqonayo fanaanku waddankiisa hadduu libaax ka ahayn waddankiisa hadduuna ka ahayn kula daba joogsado dee isaga ii sheegaya halkuu kalu imaan daba joogsan lahaa cawaalo xitaa waxaa ku dhacday inaad garanaysiin mooyaan somalilan markuu imanaya meesha yaranu somalilan ma yaqaana hargeysa anu aqaanaaye soomaaliya dee waa waddan weyne hargeysa markuu tegayay maxaa lagu sameeyey nin halkani la degan beeqlaha buu degayaa ninkaasi ilyas eges burco baa la yiraahdaa inaad garanaysiin mooyaan ilyas eges burco waa ninka keliya yidhi cawaale inuu waddanka halgeysay inuu soo gelin waa inuu isagoo cagaagan ka baxo siduu cawaale waddanka iyaga noogu imanayaa baa layidhi dhul buu leeyahay waddan buu leeyahay siduu annaga noogu iman karaa waa kuwii shacabku intay olola sameeyeen yidhaahdeen cawaale ma rabno inuu noo yimaado waxaa saa samaynayna waa shacabkii halgeysa haye cawaale taasi ku dhacday marka maxaad ka hadlaysiin fanaaniinay haddaad xitaa maanta nin la yiraahdo soomaalidan fanaaniintan lasoo dalbaday baad daba joogsanaysiin
وحاس ما وحني عن تماده وحاس يعني هو أنا دين دين عايقة أنا بكم موقع أنا بكم مغنوة ترى سومالي ذي مدرشة أدبان وحم هاي وحافنا نيت هذا ما تكون دعية ووحي يبقى أنت ذو هو قلب سدين بان له هاي ووحي لوك ذو هو قلب سدين ووحي الشعب كوجا كقلب سدين بيجي سوبر بان صون غنايا نكلا لا يا إسقى ما يشتت كسا سو عن فيتيني وديجي سوبر حقو كسو جدا هرجيسو كسو جدا ديجي سوبر ديجي سوبر هرجيسا هكا بوتي ولكن هرجيسا والله شكت عدا وش أحسن واتك جرني هرجيسا حتى ولا كلا شكتا هديك هرجيسا كورنيا أنا كا هروينوك أنا كا كالجيسون أنا كا كايستارسون أنا كا نسوي دم جوكسا لورنا إسقى جرني رور كي هرجيسا تو ما تنيلاي ما نعيسى كجبوتي أنا كودلنا أنا ولدينا أنا كودلنا ما تسوقلي ودي باتنا هاي ستة إيه وطن كايجا نقول هاي ستة كوريلنا هاي أنا كايجا نسوردني ماشان يا أخي ما قررنا يا والله بلا شعب كانوا كدل مين فنانين تيدي وأنا قارك أي واحد دي باتنا هاي ستة وروح هاي مش شجع يا شعب كهرجي سمعني تو هاي رادن سوا عوالا عجاجن وين وطن كيس أتقول عزيز وروح عن نيش شجع أو نيش شجع إن المال والبيت كسوة البحر من إلا كرتاء من إلا بالبلاء من إلا محل الرضاي دستريجده وإن هذا سوى بحدين فنانين تينا أو فنانين تصاق على سيجع عرقان وضك كبحان yes وضك هو بلا فلانتير وانسكارك إنه بلا فلانتير ياي هذي لقى سوى دوي ده محل الرضاي ماشي يري هرموز تاسو أباب كله هذا هو جوكسن كرادة ماشي لغو هول كلغو سميني لكن وحان أشياء وان أشياء ودن كان ودن كان دادك عيسى على كسوري دي إنو ما توحبكو هايسن إياق دحضو دي ما تا إياقي نايسعونا يان دادك لنا يكفاي دي سنة يان إن هشو دي دادك لامعلانا يان واروحان أشياء دادكاني وادد دومر كسعودا أنا جو هدان عيسان هاي كقرض دمر كم صعنة وشقيستان رجعوا رجعوا وكوستاجوي أنا ما هكود هبلو قدام جوسدون كقرضوا بعدا شم أني والله والله بلاه دي جسوار نوحي نشجع جبوت وكعفوقة نك هدات كشقيين ودين وكميس إيه كين ودين ضد بيج مدلنا أنا جو شعب كمدلنا ضد يا شعب كمدلن هدي أد شعبه وسكتك ويدان أونك رجعتي فنانين على صوت البنا يا أي فنانين تين أي دبج جوكسنا ودي جي تصور لدبج جوكسنا يو والله ما جحمي ودك ينين وقناصة شرفنا ويد مطان الله هاي ودك كان علن كان ضد بوسو هالجمي شعب بوسو هالجمي ماشان ومال عيسى ماها مال محل الرئيسة سنا وقعد ضدك جوجرد كوي مدا شجعيا لكن وحنا الله الله يوم ما عيسى ملك سي جوكتو I don't care دكتور كلا يلا دكان أنا قال ماشان أنا كم عمره أنا ماشان سكلا أنا ماشان أنا عدي دبج جوكسن سهيد دبج جوكس تا دام هاي عيسى عد كلا محل راي أنسكر بيجا يا مجدتي وحنا إيش يا جايا فنانين تينا ما أنت إنجا شعب كنيروبي وحي سميين وجرنسين شعب هاي وحي فنانين تكبا كسعري هرجيسه وحي شعب كأن فنانين تفر كبا كسر ودك جرنسين وشعب هاي جبوتي لو حلو بهاي إنه شعبنا مدرس كذوب النقض وكهرتجو دتك عين كاسد دو كسرت ده بلا فرانتير كا ولما وحن أشجع يا شعبك ديجي سوبر كبير هاي كنا هو يو الشعب وين إنه فيديو هاي كسر دوبا سلفو بلان تاسين يقعد سنة يا شعب كيجي أو نكاسي وضني معها نكاسو صاغر واني جوجرت كوي مدي وإن عاد نكا كبيه سادي كنتان ويا ما كنا قنا نك جرم كيلو توجي مالنت أول حكا وبوتيني كمن نغني أنا ونكاس دول كنا دعنا إسكال هدان هاي إسكما شجع دتك إسكما معنى وحنا هنا لكن وحنا نش شجع وضن كم أنا على أنا إسكال أنت لا يكسر كيسا إتكلون
iska soo galaysaa oo blafontier ku soo galaysaa ma jirto. War waxaan u sheegayaa dowladda, dadka dowladda sheeganaya sheegaya, war tuwaajuuq uniga dhiga maayar, tuwaajuuq maayar uniga dhiga maalinta katriyem juuq iga yar saara maalintaasna tuwaajuuq keena igu yar tijaabiya. Waxaan waddankayga u qabto, waxaan shacabkayga u qabto, waxaan dhulkayga u qabto, waxaan maxaa la Jibuuti Villaan u qabto balaas Maxamuud Xarbi igu yara igu yara eega tuwaajuuq wallaahi billaahi. Anaana garanaya waddankan istaajinaya nin walba u dhiibaya maxaa la raxa ku soo maray anaa u tilmaamaya neeqde wallaahi billaahi xabad baa futada ka wada gelinaya. حبت بافتوذا كوذا قلنا يا بوذ يا تاركو قلنوي هاي نيكا عن شرعي هاي سنة وضا كان مجوغيو وكساري لها تواجوه إير داية سيبالة محل رضاية تا أنا جبوتي فيل تا أنا قدات سنة والله بالله وانسجد باهم نديفين لها وشعبك أيان أرن لها كالي ودكينا نديفيا war dhulkiina nadiifiya war waddankiina caagadeeda biyaha ku cabtiin kurida meesha qashinka wallaahi suma wallaahi waddankanaan joogo xanjadaan cunayno istaraasadaanba streetka sala u taqaaniin wadooyinka kuma tuurna dee haye waana loo sheegtaa waxaa la yiraahdaa waddankan anaga iskale waxaan sheegay shacabka waddanka jooga premier waxay kala leeyihiin dee glaswani glas bebe glas glaswani glasuu bay kala leeyihiin ciiso waa inii sheegaya glaswan waa dadka xundurtoodu meesha taalo glastuna waa dadka maxaa la raaday walaalaheena ciise ee Itoobiya Soomaaliya nooga imanay haye war waxay inii sheegaya war waddankiina hagaajiya war waddankiina nadiifiya war waddankiina volunteer u yeela war waddankiina fanaaniinta iska soo galaysa dulka socotada inagu inaa shaagugaysaan weeyaan dowlad bayna la sugtiinba ma ahinba way aad dowlad ula sugaysiin inigoo taagan way dowlad aad uga sugaysiin waxaas oo kale aad baan uga xumahay wallaahi billaahi waad jilibsantiin shacabow shacabow noqda kuwa istaagan kuwa cadaankiiba iniga iska eryay shacabkeeniba cadaankiiba eryay iniguna iminka dadkan soomaalida soomaali waa qushaash Itoobiyaan baa sheegay naclaabood ku yaalay war ma rabaa inaan ku fogaado ninka DG Swear la leeyahay kabiisa haddaan lay keeni waayo wallaahi shacabka kama dhalan waddanna kama dhalan ayga xune ayga xune ay loo waayey war waa maalinta idinaay faasajuaga waxaa lagu leeyahay dadkala loo yeedhnaya WTM Somalia, NVM Somalia, mana ka karayna taas? WTM Somalia anagu ma karayna waddankana WTM Somalia ma soo algamin, Ciise u soo algamin. Haye. Way fanaaniinteeda loo dulmayaa, way fanaaniinteeda waxba looga qaadan lahayn, way fanaaniinteeda loo maqli lahayn. Way fanaaniinteeda maanta loo baahan yahay oo loogu yeedhaya. War waddankiina libaax baad ku tihiin, dawladna ha maqlina, boolisna ha maqlina, shacabna ha maqlina inagu kor u qaadiyo fanaaniine. Uff. wallaahi waa jilicsantihiin waxaan yurub ka shaqaynayn baad wadiin waxay soomaaliya aan laga wada laga shaqaynay fanaaniintu ay ka shaqayn ayaa maanta Jibuuti la rabaa inaan fanaaniinta la mariyo lax walba dee halkaas dhigtaan lagu qalaayaa akhe waxaan kaloo sheegayaa allah yarxamak baan leehay taariikhdii yaasiin yaabe wuxuu ahaa waa iska garanaysiin aabo wuxuu ahaa soo halgamay wuxuu ahaa ninka keliya ee markii lagu furay cadaanku ay u qaateen maxaa la raadayay dibaabaadka yiraahdeen cariya saari calanka saari ninka keliya intuu sare u kacay yiri aanaa saaray oo dhulka nalay oo calanka nalay ninkii kor u qaaday calanku ahaa ee meesha saaray birta saaray haye taariikhdiisana waa la khabeeyay Yaasiin Yaabe allah yarxamak baa la iga soo duceeyay walaalayaal walaashay hagaa ish hada
ولا سوحل قمي كليهين.